sidahay wa ogtahay haweenka ba midii aan ka doortay midii aan ka doortay mar wadaydi noqotiyo midigtayda inaad tahay muunaay naftaydaay wa ogtahay haweenka ba midii aan ka doortay midii aan ka doortay mar wadaydi noqotiyo midigtayda inaad tahay sharaf bulko hodam maistiran bawle kugu hagogo urti iyo amman badan adigaygam tarmaankiyo qalbiga sura ma ogtahay milkiyo sharaf bulko hodam maistiran bawle kugu hagogo urti iyo amman badan adigayga mudan maankiyo qalbiga sura markastoon xaggaagiyo muuqaaga eegaba wixubiyo kalgacalba macanigu siyaado waan kugu maqsudaa markastoon xaggaagiyo muuqaaga eegaba wixubiyo kalgacalba macanigu siyaado waan kugu maqsudaa wan kugu maqsuda